أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ولا ليال إن شاء الله تعالى وحان ربا ظروف تنهد تاغن إن أنددك مسلمين تآي ولا لها ألو ذاقه حوغا عذر وباء هو دب بدن ايا سوكر عالم كاد وريرين هي ان شاء الله الهي هنقسم تبحيو ومد اسلام كمال يكون له شهيبة الهي سبحانه وتعالى الله كيسر الله انا بشريه دن يا بني ادم لن الله كقاض ان شاء الله انت سي ودعو وحاكلو ان شاء الله تعالى نقدر دارنا اقونت الهي بحي سبحانه وتعالى الرحمن خلق الإنسان علمه البيان أي إله يري وحيابها قومته الدين الإسلام كنت تعلقه يمد الدنيا يقفك بين آذن كأسيدة لو بدبادين هي كنت تعلقه لبضو باد دين تي أنقونيان واحد ديني أبي نقونيان مركة إن شاء الله تعالى ذاتك وحان أقوب باقينا ذاتك أهل الاختصاص كأخاتير تأي أقون تأولع عذور هذا يكو الإسو قدبيه يسيدة لو بدباده talooyinkooda in la qaato loo dhaga nuglaado meelaha dadku iska ilaaliyeen la yiri inay iska ilaaliyaan waxyaabaha iska ilaaliyeen la yiri inay iska ilaaliyaan kulamada iyo waxyaabaha aan loo baahnayn dadku ay ku kala qaadi karaan ama cudurradan halista ay isugu gudbin karaan in badan in laga dhowrsado nadaafadii habkiiha loogu dadaalo la yiri in loogu dadaalo insha Allahu ta'ala kulli diidan mayan qofka muslimka ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa inuu rumaysnaado oo ilaahay talada u dhiibto iyo inuu xaqana dadaalo isdiidi maayaan balse sharciyadu siday saxda u taqaana sida qofku inuu asagoo dadaal bixinayo oo asbaabta yaani ma arteey qorshaha ku darsanaya yaa la rabaa ilaahayna inuu aamino ilaahay bas aan iska aamini waxyaabihii halista keenahay oo dhan waan ku dhaqan taa tawaakul baa ilaahay sharciyada islaamku ma ogolo waa waxaan loo baahnaayn marka in badan hal fejignaado dhaqaatiirta taladooda hal loo nugnaado insha Allahu ta'ala xiriirka ilaahayna hal xoojiyo waxaan musiibada ilaahay baa keena sababtiisuna waa dembi inay dembigii la dareemo oo ilaahay loo noqdo oo in badan ilaahay la baryo oo ilaahay isku xiro oo macaasidii la yareeyo oo siduu ilaahay cudurkan asaga ku koriyeeri lahaa ummadda islaamka waa inay ilaahay u noqdaan ay ku dadaalaana waan insha allahu tacaala waan samreynaa waa isaga naseexeynaynaa in alla la baryo oo qur-aanka la akhriyo oo yacni ma artaayay salaada iyo adkaarta iyo sadaqada iyo alla u noqoshada kulli iyo culamada ku xidhnaashaheedii la badiyo oo shaytaanku uusan looga faa'iidaysanin qafladan iyo masaajidii xoogaa durjinta nagala durjiyey xidhidda hadda masaajidda iyo malcamadihii qur-aanka iyo madaaristii iyo meeshii diinta laga baranhayay la xidhayna waa arrin diinta lug ku leh oo dadaalka maanta loo baahan yahay ka mid ah saasaan leenahay maxaa yeelay shariicadu way fasaxday shariicadan qiimaha badan habeenkii ama roob jiro ama yacni uu jiro dhoobo ay jirto ama qabo u daran uu jiro in dadka la dhaho warguyihiina ku tukada waxba ha isa soo dhibina in la dhaho oo arrintii ayada ahayd ee dhibka keenaysay ee dadka u diidaysay inay isa soo dhibaan in la tixgeliyo lagu tashado oo dadka diintu loo fududeeyo shariicada amartay taa iyada culimadan waxay dhaheen arrinta iyada waxaa laga qaadan karaa waxaa la leeyahay wixii cudur ah oo dhibaato ah oo caam ah oo kor ka imaado oo dadka ka reebaya isu taga ama dhibba keenaya haddii la isu tago waxay la mid yihiin matarkii iyo qabowgii iyo dhibkii dabayshii dareed bay la mid yihiinoo weliba ay ka daran yihiin oo ka sii culus yihiin taasi waxay keenaysaa culimada inay waajibkii jumcada uu dhaco waajibkii jamacadan inuu dhaco oo dadku guryahoodu ay ku tukadaan culimadu halkaas ayay salka u saareen saa daraaddeed markay dowladdu amrayso masaajidda iyo meelaha khayrka la iskuguma tegi karo khayrka diidadiisa joojintiisa ma aha nafta bini aadamka ilaahay uu qiimeeyey nabi maxamedna uu qiimeeyey diinta islaamkana ay qiimeysay naftii baa la qiimeynhayaa in la badbaadiyo lagu dadaalayaa maxaa yeelay nafta bini aadamkana bedel ma leh insha allah inta waa dardaaran guud kabacdi waxaan usoo degayaa insha allah baryahan masaajidaha laga aadaam la yidhi maxay aadaankoo la joojiyey waa dhibaato aadaanku waa shaciira min shacaa'ir alislaam ka mid ah astaamaha meeshan islaam inuu degan yahay lagu garto waxaa ka mid a beledkaas islaamiga ah in aadaanka laga lariyo
aadan hadii la waayo marka wahalag dadba waxay ku leeyihiin hadii jaamacada isugu aadan isugu tagaynin maxaa laga aadaamay qalad wey aadaanka sutaga cilaa joojisay aadaankuna islaamnimadii buu tusaaleynaya oo lama joojin karo waa la aadaamaya nabiga ba sallallahu calayhi wasallam markuu jaamacada fasaxay aadaanka la joojiyay ma dhihin hal la aadaamo amray habkee loo aadaamaya marka aan masaa'il badan baa ku tacaalaqday midda ayada laakiin waa soo gaabinaynaa waxaan ka soo qabsanaynaa mas'alada ah warguryihiina ku tukada alaa salluu fii rixaalikum salluu fii rixaal assalaatu fi lbuyuut erayada noocaas ah xaggee la gelinayaa markii axaadiidta rasuulka mas'alada ku soo aroortay la dhex maro saddex qaybood ayaa soo baxaysa qaybta koowaad oo amraysa in aadaanka laga dambaysiiyo alaa salluu fii rixaalikum ereyga sidii la rabaa loo cabiraaye markuu aadaanka dhammaado in la dhaho ta iyada waxaa ka hadlay xadiid ibnu cumar radia allahu canhu cabdullahi ibnu cumar wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaa kaana yamuruna yamuru muadinan yuadin nabigu wuxuu amri jiray in aadaama oo aadaamaya uma yaquulu calaa ahrihi aadaanka markuu dhammaysto odhanaya alaa salluu fi rixaal guryaha ku tukada fi leylati albaaridati aw ilmatiira habeenka qabow amase matarka uu jiro muadin buu amri jiray wuu aadaami jiray aadaanka markuu dhammaysto ayuu odhan jiray saasuu nabigu amraya aadaanka markuu dhammaysto inuu dhaho alaa salluu fi rixaali xadiidka marka wuxuu caddeeyey bukhaari muslim baa xadiidka isaga warinaya alaa salluu fi rixaali in laga dambaysiinayo alfaadda aadaanka dhammaan laga dambaysiinayo xadiidka labaad ee arrintaa ku soo ororay waa xadiid ibnu cabaas isagana bukhaari muslim baa warinaya cabdullahi ibnu cabaas nin muadinuu amray wuxuu muadinkaa ku leeyahay cabdullahi ibnu cabaas idaa qulta ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah haddaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah ashhadu anna muxamadan rasuulullah qaybtaa markaad gaadho falaa taqul xaya cala salaa xaya cala salaad ha dhihin cabdullahi ibnu cabaas baa leh qul salluu fii buyuutikum beddelkeedii waxaad tidhahdaa salluu fii buyuutikum markii meeshaa la gaadho xaya cala salaa ha dhihin dadka waxaad ku tidhahdaa beddelkii xaya cala salaa xaya cala farax intaad goysa waxaad ku tidhahdaa salluu fii buyuutikum arrintaa markii sidaa muadinkii cabdullahi ibnu cabaas u amray uu ku aadaamay dadkii xoogaa wey waxaan xaggee laga keenay bay isdhaheen cabdullahi ibnu cabaas waa hadlay wuxuu yidhi atacjabuuna min daa ma arrintan aad la yaabteen aadaankii aan qayb ka gooyey qayb cusubna aan ku biiriyey mayaad la yaabteen qad facala daa man huwa khayru minii arrintaa waxaa sameeyey qof aniga iga khayr badan nabigu ku wada sallallahu calayhi wasalam arrintii noocaa ahayd oo uu sameeyey cabdullahi ibnu cabaas oo muadinka uu ku amray oo ahayd xaya cala salaah xaya cala alfalaax in aadaanka laga saaro wuxuu u tiiriyey nabiga sallallahu calayhi wasalam culammaduna waa sax bay dhahen alxaafid alcuraaqi xadiidkaas markuu cilaynayey ama uu macnaynayay tacliiqinayey wuxuu yidhi waa sax arrintan iyada maxaa yeelay dadka in la dhaho salaadda u kaalaya imaada masaajidka in la dhaho xaya cala salaah xaya cala alfalaax saasay leedahay salaadda u kaalaya liibaanta u kaalaya haddana marki isla waqtigii aadaankii markuu dhammaado in la dhaho war ha imaaninee guryaha ku tukada waa laba eray oo isduqaynaysa buu yidhi war imow masaajidka imow war maya masaajidka imaanay haddana guriga ku tuko labana isduqaynaysa buu sax weye sidaa iyada buu yidhi macnaheedu waxaa weeye erayada isduqaynaya inaan la dhihin oo dadka salaadda u kaalaya marka la dhihilaa la dhaho guryaha ku tukada saasuu ku macneeyey alxaafid alciraaqi xadiidka bukhaari muslim baa isaga wariyey wuxuu sugayaa inay xaya cala salaa xaya cala alfalaax meesha laga saaro laguna daro maada meesha aadaanka dhexdiisa la geliyo alaa salluu fii rixaalikum ama asalluu fi buyuut erigaas sidii loo cabiray baha loo cabiray culamada qaar ba waxay ku leeyihiin nin mucaasiro waxaan arkay odhanaya dadka salaad u kaalaya xaya cala saaci waa la dhihi maxaa yeelay salaada guriga lagu tukanaya waa salaad salaada guriga lagu tukanaya waa liibaan nacam salaada guriga lagu tukanaya waa salaad salaada guriga lagu tukanaya waa liibaan laakiin xaya kaalay xaggeed geynaysa inaad kaalay tidhahdo haddana kaalay inaad tidhaahdo meesha culamadu halkaasay kala baxeen nabigaana ka sugan tahay arrintaas sallallahu calayhi wasalam midda saddexaad waxaa weeye in lagu daro xaya cala salaah xaya cala alfalax markii toos loo akhriyo aadaanka intuusan dhammaanin alaa salluu fii rixaalikum haddana la dhaho marka kabacdi allahu akbar allahu akbar aadaankii la dhameeyo oo xaya cala salaah xaya cala alfalax iyo alaa salluu fii rixaalikum intaba meeshoodii la iskula daro aadaanka dhexdiis ahayd xadiid camru bni aws ayaa xadiidka isaga aan caddaynaya midda iyada ah oo imaam nasaa'i imaam axmed iyo raggay ku jiraan baa warinaya marka saddexdaa riwaayad baa soo aroortay riwaayad odhanayso aadaanka markuu dhammaada kabacdi ha la dhaho riwaayad odhanayso xaya cala salaa xaya cala alfalax meesha ha laga saaro
riwaayad odhanayso may xayi cala salaax xayi cala alfalaax alaa sallu fi buyuutikum, isku meel ha la geliyo. Saddexda xadiidoo noocaa kale ah soo aroortay culimmadan waxay dhaheen waxaa xadiidta la isugu geynaya inay amarku uu waasic yahay, ninka mu'adinka inuu khiyaar leh, hadduu rabo bacda alaadaan buu odhanayaa, hadduu rabana xayi cala salaax xayi cala alfalaax buu booska ka qaadayaa, alaa sallu fi buyuutikum booska gelinayaa, hadduu rabana saddexdiiba uu isku darayaa oo aadaanka dhexdiisa ayuu isku darayaa. culimmaduna saasay ay ku jamciyeen. Nacam, aadaanka alfaadiisu waa tawqiifiya, waa sida qur-aanka oo kale, waxna laguma dari karo waxna lagama goyn karo. Laakiin wax laguma dari karo marka lagu leeyahay waa waxaan nabiga ka sugnaanin ama wixii nabiga ku sugnaaday waa lagu daraya. maa thabata fi alaxaadiisi saxiixa fayusaadu calayhi, maxay nabigu ka sugnaaday, aadaankana nabigu ka sugnaaday. Laakiin marka lagu leeyahay shayga naska waa tawqiifi, adkaarta iyo dacwaadka iyo adkaarta salaada marka lagu leeyahay waa tawqiifi, wax laguma dari karo, waa wax aanan nabiga ka sugnaanin wax laguma dari karo lagu leeyahay, ama wixii nabiga ku sugnaaday waa lagu darayaa. culimmaduna meesha iyada masaladaas saasay ku jamciyeen. insha allahu tacaala in la dhaho yacni ma aragtaay masalada iyada ah waa khalad ama waa xaaraan ama ma banaano ama waa diintii oo la bedelayo sax ma aha. masaladan magudhadeedu iyo baxdiga ugu dambeeyay leedahay sida iyada aweeye, insha allahu tacaala ilaahay dhibaatooyinka jira allah naga sabata bixiyo, ummadda islaamkana meeli joogto allah u gargaaro. waxaan isu dardaaramaynaa in badan in la fiidhoonaado la dadaalo. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.